Allah uang selidang sampai kalau puasa yang berkira ya kalau ya selalu ini sangka berayalnya itu bisa halilat saliyo masalah ejuta ejuta udah gak bilang bilang ayah penuh sahai telah lahai mil ayah jerit هو الشركة اللي هاي جوه الرئيس أسعفة إن قيمة هذا الرقم طبعاً كل شيء كان في السوق دولة قص إن أنا مدرك السلام إن حقوق بالعمل إن هذا الكبير اللي يسوق في قص هذا القضية هو أخيرا ما أخبر عن دي ممكن بس إن أسمع تكتيرية من سعى مستقران كي أنفضه عن دعوة عليها السوق اللي يرسوه بعيد kan kesulitan lagi. Kemudian ada kehoraan program kan hantar PM Snapchat kan, atau Instagram atau petani. Bukan usaha rehatnya, dengan berdaha pemalian, atau dengan berubah jago. Ya, apa hadis itu yang kita kalau kulman, dengan kalau kami dulu, kalau kita sudah semua. Okey, sudah kan aku belau, sorry. هو ده قال ده هاي كان انا ان بروس انا اسوق مين انا طب ما يكون هو في افريقيا قال هانو ديستن دارسا دارسا يمكن تكون ولا انا اقول هاي وحان اقول هاي لبا عيال مرة انا اماري بالكاس وحان اقول هاي لالا عيال اجهي سرنا وحان اقول هاي يعني ata uma fortiga oo ganacsi ama business ama labo bilowdi in xagaas iyo gaarso waa u iga jiray oo dhahay ganacsi in bilaabi karo ee ilmahaagana meesha la saaro xiso okay waxa uu maarkinay aan waska ahay sanadkan hadda aan ku jirno bisha shanaad ayaa imaaday dhacday Nairobi hotel ayaa ku soo degay kadib uu iga hor imaado uu soo doonay sida ay gaarsi ku raacna markii aan gaarsa tagnay kadib ayaa qayb halinta waxaan ku arkay isbeddel fara badan iyo xaalado fara badan aan ku ogeyn iyo ku dhaqmaayo soo waxay dhacday waxaan is weydiiyey ninka maxaa daaracma markaas ayuu igu dhahay walaalay goormaad laabanaysaa waxaan dhahay dhahda aniga kadib soo khasaaray aniga ku imaaday aniga ilmaha ana waxaa iska xanaalanayay way aan joogitaankii ugu dhibsanaysaa soo dhahay okay dhib ma lahan laakiin waxaa ogaatay dhahay inaan aan gurigii hooyo aan habeenkii ku soo dhaxayo oon maalintii ali ku imaanayo waxay dhahday arrintaas arrin suurtagelaysa ma ahan ani adigaa way joogno gurigii hooyo waayga ugu soo dhaxaysa maxay tahay habeenkii oo ani maalintii ali imaanayo waxay jiray anigoo sidii u yacni anigoo sidii u bigsan oo meelaha wax ka raadiyay garan lahaa iska soo baxay ciyaalkayga ayaan soo kaxaystay kadib ayaan soo goostay Nairobi ayaan dib ugu soo laabtay jeelkayga ayaan iska jeegay waxaan dhahay culayskii aan ugu hayo aan kaa qaaday waana laabanayaa habeen dambe ayaan ku qoran lahaa laboorka diyaaradda ee ugaantada hawgilan ayaa u maaraa waxaan sugayay fariintii inuu tigid soo goosto oo iga dhaw imaado mana kulmaan oo iga dhaw imaado anigoo saa'id dhibaato iyo xanuun fara badan niyada uga dareemaya ayaa iska laabtay dhacday waxaana ku laabtay waddankii aan joogay marka waxay leedahay bal asxaabta ha laii gudbiyo ha ila taliyaa ninkii facebookiisii whatsappkiisii wixii oo dhan uu iga xirtay waxaan ku sameeyay ma garanayo maxaan sameeyay ninkaas ma magaxayga ayaa ka furtaa mise halayla taliyo okay walaalayga sheekooyinka la ii soo diray aad bay uga dheer yihiin gabadhankeeda ayaa ugu gaabnaa markaanse markaan video duubaya ma jecli clipki inuu aada u dheeraado gabdo badan oo hadda ka hore mid xataa caadi igu imaatay xataa way jirtay
markaan furanayo ayaan meesha saartay xayad in aan storygaas aan ka hadli karo ama storygaas dadku gudbin karo. Dad badanna qofkii iigu soo jawaabeen masha allah, sida wanaagsan ay la socotiin meel kasta joogtiin waa idinkaga mahadcelinaya. Haddii kadibna waxaa idin noqon doontaa sheekadaas dumarka inlala taliyo ah oo ila tali walaalay inay xiriir idin ahaani doonto ama ay saxaro idin noqon doonto insha allah. Intii aan ka gaaro oo qaraankayga waa idin soo akrinayaa. Idinkana waxaa la rabaa ra'yigiina iyo wixii aad ka qabtiin ayaa hoos iigu soo qortiin commentiga goos. Waayadan dambe raggii dumarkii aad ay iskugu dhibqabaan, isfahan la-aan dheer ayaa jirto. Marka waxaan leeyahay inta isqabto ha isku waaraan, inta hadda wax raadinaysa inay waxa u sahlo. Markaan jir badanaa dhibka iyo maxay ahaydo iyo dulqaad xumada waxay ka socotaa wallaahi bilaa labada dhinac bay ka socotaa dhihi karaa. Because qof walba soo arkaa soo 20 kilo ordaya qof in la amri rabo maanta ma jirto. Marka dumarkeena waxay u bateen in la amri inay rabaan, raggiina waxay rabaan wax ay ku dhibeenaan sida kubadi camal. Marka waxaa idin leeyahay walaalaha aan jeclahay kun faraniitigeeda wixii warbixin oo gabadhaas abaaya kula talin hayeen commentig hoos alaygu soo qoro arrinteeda u gudbinaya insha allah. Idina youtube way ku xiran tahay, wayna la socotaa, wayna arki doontaa. Mafahanti waayadan dhanna waa idinka maqnaa, waa iska mashquulay. Mafahanti ani shaqadayda iyo youtube-ka keliya maxay ahayd uma furfurni oo duno kale howlo kale igu furan. Marka haddii fikadambeeyo yani waxaa idinkaga akrin doonaa instagram waxyaabaha igu dhaha igu soo diraan inana wadaagaan. Badanaa dadka igu xiran waxay u badan yihiin dadka kor jooga, kuwaas dadkaas ayaa aada u dhibaataysan. Dadka inta jooga waxay tahay ninkii naagta qabay ama wula joogaa ama meel aan kala dheereen camal jiraan ba Nairobi Garissa camal. Badanaa wiilasha soomaali waxay ka shaqeeyaan meelahan dee waxbarasho dhameeyaan oo dhista meelahan soo jeer iyo madeeraayo. Soo dadkaas iska warqabaa midka dhibka haysta waxaa waaye naag intayna inta oga karto meelahaas aado. Mafahanteen? Okay, intasan kartan ay ahayd. Channelka hadaa ku dhisatay fadlan subscribe ka ilaabi, hadaa hore noola jeeftana like share comment aada idinkaga mahadcelinayaa. Videogan xiga insha allah jawaabtiina ayaa gabadhaas loo gudbin doonaa. Su-aalo badan halkan way noogu soo waxeeyeen, marka waa idin soo gudbin doonaa insha allah. Inaa majlid usoo aqrino ogi inta soo su-aalood iskuma soo aqrini karay. Wiil ayaa jirtay maxamed sacanalada commentiga iigu soo qoray waa lagu waaye walaalkay aali waan yar caajisnaa waan iska maquulsanaa laakiin waa kan gabadhan ay hadda soo kaysay. Adaynkaga mahadcelinayaa. Bye, habeen wanaagsan.